ku xignow badda cas 24 TV. Ugu yaraan 194 qof ayaa ku dhimatay dalka Iran, iyadoo in ka badan 1000 qofna xaaladooda caafimaad la tacaalayo ilaa iyo 6 Maarso kadib markii ay ku sumoobeen cabitaanka khamriga loo yaqaan botulic alcohol. Afhayeenka cilmiga caafimaadka ee jaamacadda Ahwas ayaa u sheegay wakaaladda wararka IRNA in dadka ku sumoobay khamriga ay aaminsanaayeen inuu ka daweyn karo cudurka coronavirus ee sida xun ugu faafay dalka Iran. 17 qof ayaa loo xidhay inay ku lug lahaayeen kiiskaasi. Iibinta iyo isticmaalka cabitaanka alcoholka leh ayaa ka mamnuuca muslimiinta Iran sida uu qabo sharciga Iran. Kuwa soo saara ama iibiya alcoholka ayaa lagu xukumi karaa xabsi iyo jeedal. Saraakiisha caafimaadka dalkaas ayaa sheegay in sabtidii tirada dhimashada ee Iran ay gaadhay 1516 qof oo ka mid ah dadka qaba cudurka coronavirus oo tiradoodu gaadhay 2600, kuwaasoo xaaladooda laga deeriyey. Sidoo kale 7630 bukaana oo laga daweeyey fayraska COVID-19 ayaa laga soo saaray isbitaalada dalkaasi. Waa Ismaciil Axmed Cabdi, Muqbayaha Badda Cas 24.